ilka jararaqsiga ama ilka isku xoqidda waa xaalad dadka qaar ay isku arkaan markay hurdayaan. Muuqaalkan ayaan kugu sharxayaa waxyaabaha sababo iyo sida loo daweeyo. Ee soo dhowo oo ilaamiso muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan saaxiibyaal. Si aad muuqaalka hordhiciisa kasoo aragtayba, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo waxa loo yaqaano ama waxa afka caafimaad loo yaqaano bruxism, oo la micno ah qofka inuu ilkihiisa isku xoqo. Ilka isku xoqidda inta badan waxay dhacdaa qofka markuu hurdayo. Sidoo kale wuu isku arki karaa qofka markuu soo jeedo ama uu hawl maalmeedkiisa uu ku jiro. Ilka isku xoqidda ama waxa loo yaqaano bruxism waxay kugu keeni kartaa inaad ilkahaada waysid ama sidoo kale inay ilkahaada burburaan, gaar ahaan lakabka koowaad ee loo yaqaano enamelka. Sidoo kale, ilka isku xoqidda qofku wuxuu isku arki karaa in uu xanuun dareemo markuu hurdada kasoo kacayo. Marka haddii aad astaamahan leedahay oo aad isku aragtay inaad xanuun dareentid markaad hurdada kasoo kacdid, taas waxay caddaynaysaa inaad markaad hurdaysid ilkahaada isku xoqdid. Haddaba, muuqaalkan ayaa kugu sharxayaa sida ugu fudud ee aad iskaga jooji kartid wax loo yaqaano bruxism. Waxaan u gudbi doonaa qaybta xigta oo ah calaamadaha isku arki karo qofka isku xoqo ilkihiisa habeenkii. Calaamadaha isku arki karo waxaa ka mid ah nambar 1, qofka inuu isku arko wax loo yaqaano jaw beyn, oo la micno ah qofka inuu xanuun ka dareemo kala goosida daamankiisa, gaar ahaan kala gooskan loo yaqaano TMJ. Kala gooskan loo yaqaano TMJ-ga waxaa ku kulma laba laf, lafta garka ee loo yaqaano mandibular bone iyo laf ka mid ah lafaha madaxa ee loo yaqaano temporal bone. Sidoo kale, calaamadaha isku arki kara qof kale xaaladan waxaa ka mid ah nambar 2, madax xanuun ama wax loo yaqaano headache. Madax xanuunka qofku inta badan wuxuu isku arki karaa xilliga subaxii ama markuu hurdada kasoo tooso, sababtoo ah waxay la mid tahay adigoo habeenkii dhan shaqaynaya oo waxaa haysay hawl ah inaad ilkahaada isku xoqdid. Sidoo kale, calaamadaha isku arki kartid markaad leedahay xaaladan loo yaqaano bruxismka waxaa ka mid ah nambar 3, wax loo yaqaano damaged teeth, oo la micno ah inay ilkahaada dhaawac soo gaaraan ama dildilaac. Qofka xaaladan leh waqti badan wuxuu isku arki karaa inay ilkihiisa jajabaan ama ay dildilaac soo gaaraan, sababtoo ah markaad ilkahaada isku xoqaysid waxaad gebi ahaanba waynaysaa lakabkan koowaad ee loo yaqaano enamelka. Sidoo kale, calaamadaha aad isku arki kartid waxaa ka mid ah nambar 4, sawn ama shanqar. Inta badan shanqarta ama codka waxaa maqri karo qof kula jiifo, wuxuu noqon karaa qof familigaaga ka mid ah ama qof kuga lamaan ah. Sidoo kale, haddii aad leedahay xaaladda ilka isku xoqidda ah, waxaa dhici karto inaad iska waysid wax calaamado ah ama wax astaamo ah. Markaas oo kale, waxaa haboon inaad u tagtid dhakhtarkaaga ilkaha. Waxaan u gudbi doonaa qaybteena xigta oo ah maxaa keeno ama maxaa sababo ilka isku xoqidda. Waxyaabaha keena ilka isku xoqidda waxaa ugu horreeyo nambar 1, stress, oo la micno ah qofka inuu cadaadis saaran yahay ama inuu buuq ku furan yahay. Sidoo kale, waxyaabaha keeni karo ilka isku xoqidda waxaa ka mid ah nambar 2, xanaaq. Waxaa jiro xaalado qaar oo qofka xanaaqu isku celi waayo ama uu waayo qof uu xanaaqas uu ku furo. Marka dadka qaar waxay dabeecada leeyihiin in marka ay xanaaqaan ay dabintooda ay qaniinaan ama ay ilkaha isku xoqaan. Marka dadka noocan oo kale, waxaa dhici karto ayagoo nolol maalmeedkooda ku jiro oo soo jeedo inay xaaladan la qabsi ka dhigtaan markay hurdaana isku arkaan xaaladan ilka isku xoqidda ah. Sidoo kale, waxyaabaha keeni kara ilka isku xoqidda waxaa ka mid ah nambar 3, genetics, oo ah inay dhaxal kuugu soo gaarto, oo la micnaa inaad ka dhaxashid aabbahaaga ama hooyadaadaba. Sidoo kale, waxyaabaha keeni kara ilka isku xoqidda waxaa ka mid ah nambar 4, cudurro la xiriira ilka isku xoqidda. Waxaa jira cudurro badan oo la xiriira ilka isku xoqidda, oo waxaa jira cudurradaas haddii aad qaadid aad u nuglaanaysid wax loo yaqaano bruxismka ama ilka isku xoqidda. Cuduradan inta badan waa cudurrada ku dhaco maskaxda ama wax loo yaqaano mental illness-ka. Cuduradaasi waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano Parkinson disease, oo ah cudur ku dhaco habdhiska neerfaha. Sidoo kale, cudurrada kale ee la xiriira ilka isku xoqidda waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano sleep apnea. Xanuunada loo yaqaano sleep apnea waa xanuuno ku dhaca qofka marka uu hurdayo. Marka qofka markuu hurdayo wuxuu isku arkayaa inay neeftiisa ku dhegtay. Xanuunada marka waxay la xiriiraan
wax loo yaqaano bruxismka ama ilko isku xoqidda. Haddaba, intaan u gudbin sida loo daweeyo ama si aad iskaga joojin lahaydbo, waxaan rabaa inaan si hordhac kugu sheego saameynta ay kugu keeni karto ilka isku xoqidda. Complication-ka ama saameynta ay kugu keeni karto ilka isku xoqidda waxaa ka mid ah 1. Partial loss of the tooth, oo la micna ah inaad qayb ka mid ah waysid iligaaga. Qaybtaasi waxay noqon kartaa lakabka koowaad ee enamel-ka. Haddii aad iska daway waysid ama aad ka gaari waysidna, waxaa way kartaa lakabka labaad ee iligaagu uu leeyahay. Sidaasna waxaa ku dareemi doontaa xanuun zaa'id ah. Sidoo kale, saameynta ay kugu keeni karto ilka isku xoqidda waxaa ka mid ah 2, wax loo yaqaano hearing loss, oo la micna ah inaad gabi ahaanba waysid maqalkaaga. Sidoo kale, waxaad isku arki kartaa 3, wax loo yaqaano TMJ disorder. TMJ disorders waa cudurrada ku dhaco kalagoyska daamanka. Marka waxaad isku arki kartaa in kalagoyska daamanka ay ku xanuunaan, ama sidoo kale ay xanuun ka dareentid murqaha calaalinta, ama wax loo yaqaano muscles of mastication. Waxaan u gudbi doonaa qaybta ugu muhiimsan muuqaalka, oo ah sideen iskaga jooji karaa xaaladahan ilka isku xoqidda ama sidee loo daaweeyaa. Mar walba daaweynta waxay ku xiran tahay waxyaabaha keenay. Marka waa inaad joojisid waxyaabaha kugu keeni lahay ilka isku xoqidda. Tusaale ahaan, 1, waxaad ku daweyn kartaa inaad maareysid cadaadiska ku saarnay, oo ah stresska. Marka mar walba inaad iska ilaalisid stresska ama inaad cadaadis is saartid. Sidoo kale, waxaad iska ilaali kartaa xanaaqa iyo waxyaabaha emotion-ka la xiriira oo dareenkaaga la xiriira. Haddii waxyaabahaas ay kugu kiciyaan ama ay kugu keenaan ilka isku xoqid, waxaad isku daydaa mar walba inaad ka fogaatid. Sidoo kale, waxa ugu muhiimsan ee aad ku daweyn kartid ilka isku xoqidda waa qalabka loo yaqaano mouth guard. Qalabkan loo yaqaano mouth guard wuxuu ka ilaalinayaa ilkahaaga inay isku xoqaan. Qalabkan loo yaqaano mouth guard waxaa la xirtaa inta badan xilliyadii habeenkii ah, gaar ahaan qofka markuu hurdayo. Marka wuxuu ilkahaaga ka ilaalinayaa inay isku xoqmaan. Waxaana ka heli kartaa goob walba oo la xiriirta caafimaadka ilkaha ama goobaha daryeelka caafimaadka ilkaha. Ugu dambeyn, waxaa kugula tali lahaa inaad maskaxda ku haysid inaad xaaladan iska joojisid, sababtoo ah xaalado badan oo caafimaad dari ah ayay kugu keeni kartaa. Marka adiga ayaa go'aan ka leh, waad iska jooji kartaa. Haddii aad iska jooji waysidne, qalabkan hadda sheegay ee mouth guard-ka waxaa kasoo qaadataa xarunta kugu dhow ee ilkaha. Anigoo kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax un ka faa'iday. Ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kale aad la wadaagtid saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga ee idinkii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.